شلي هالكان وان كوسو غانا هايو اه اسكولكا هويغا حمر كيلومتر فور وحاكد عدي ارين اي لا مكاكتي بلشدة الصوماليات يشدو كاله ارديدا وحكبرتا اسكولكان كدي مركي هالكان عيدا مكاتي سنبوليس كالصوماليا اي كجر ديلين تضباتين جير متوكنتن سناء كجري بهذا وحبرشدة معمولها اسكولكا عبد الرحمن يوسف محمود لغي او اوارا مي ورباهنتا ايا وحا او شيغي ان شلي عيدا مدى بوليسكا اي ولاد نقمين si arxan daran sida uu sheegay waxaana uu tilmaamay in arintaasi uu ku muteystay difaaca dhul ay leedahay dawladda federaalka Soomaaliya oo caruur wax lagu baro waxa fariin uu u diray madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale taliska booliska gobolka Banaadir ani waxa ay keenan 2 milyan qaaday idhan waxa ay waa qaadanay maxay xalaalaynay wallahi waan qaadan lahaa hadii maanta ay xalaal ii tahay waan qaadan lahaa laakiin maadaama aniga shakhsiyan wasaaradda bashadu ay ugu qortay ay diibtay amaan uu kugu yahay dhulkaas maalinka wasaaradda u baahatan waa laga rabaa in yiri hadii aniga marka ama aan kala shaqeeyo ama si qabow ah ula shaqeeyo ama si dabacsan oo laalaba aan ula shaqeeyo aniga bari ilaahay amaanina ku xadgudbo amaanina aan dayacay ilaa hadda amaanadii ay diibateen ummada Soomaaliyeed ayaa idii haya aan ku dhimanaya waxa la igu dilayna waxa way waxa aniga maliyi waxa iskale ummada Soomaaliye iskale waxa la igu dilay waxa la igu garaacay waxa way ummada iskale waa aniga waxa la igu dilay yaani waxaan leeyahay ma aniga hadda waxa leeyahay waa ka tagi lahaa la way ama waa gadan lahaa tan ma iga dhimayso oo waxba iima qaadan karo wixiina maxay tahay waa sidaan waay adinkii ayuun difaacayna qaarkii wax leedeen maxuu ku jiraa asaga maxuu ku dhimanaya anuu waxa ku dhimanaya sharaf sharaf aan ku joodaan joogay hadii maanta wax bilaash lagu qaadanayo aniga cid xigta male saddex sano ahaayeen gacanta waxa cid walba ka cilinayay aniga ma qaato aniga ma isiisiin hadda cid kale siinaysiin aniga isiiya aniga aan ilmiin wax ku baray laakiin in qof maxay tahay ganacsata oo daar ka dhisaaya oo la rabo inuu shakhsi magaciisa ku qaatan raba inaad siisiin oo ma ku siisiin aad ugu xumaa horta marka ummada Soomaaliya saa wala socoto walaalkeena saa wala socdo wixii khalad ahaana insha Allah hadal yahaydo Allah naga caafiyo insha Allah igana xasatada dhulka ninka loo oo maxay tahay hawshana wato ilaa ay naga daba taagan 14 sano ilaa hadda 14 ilaa hadda waa Qasim Faarax warsama galbeeti waa nin maxay tahay ii sheeg nin habar gidow waay oo sacal waay walaalkiis faratol ayaa meeshan oo tali ku xiga ah ayaa filaya inuu ninka oo yahay inuu ku fulinta waday oo shalay aniga ciidda ku dalbaday oo lagu istaagay oo qabiil ahaan asay u garab taagan la fulinay ayaa hawshan ka dambeeya kulliiba oo aan dibkeegana kulliiba wuxuu ilaahay xaqiisana waa jira kulliiba dawladda Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya iyo maxay tahay wasaaraha iyo wasiirka waxbarashada waxaan filayaa in kulliiba baarlamaanka dhanba xaqiiqa insha Allah dalayaado inay maartay isheeg wax ka qabtaan dibka la yeeshay wax la yeeu geysanay waxa way oo hadalka uu hadlaayo ardadaas iyo ummada Soomaaliyeed dibka hooshaan u hay ayaa lagu dilay hadan lagu haysta mas'uuliyad iska leeyahay malhi madaxweyne Cabdi Nasheeq shalay waad ogeyd dibka ku wajirno macallin Asle maamul aan Asle ahay wasba ku wajirnay hadan dibka iga baxday hay u fiirsan aniga hadan dibka maanta Ilaahay ka bixay madaxweyne aan noqotay hay u fiirsan dibka ugu fiirsan wixii aad ogeyd oo dibaha ku jir jirtay ayaa maanta aniga i haysta waad ogeyd in adiga la isku day in lagu dilo Ilaahay ka bixay ayadoo in lagu dilo amri Ilaahay ku bixay maanta dibki oo kala ku jiraa sidoo shalay u dhugsanaysa dhibka shalay kooysa u dareemaysa maanta aniga haysta inaad dareenkaas inaad dareentaan jacayl lahaa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare wasiirka waxbarashada saaxiibkay Faarax Cabdi Qaadir waxaan leeyahay saaxiibow dhibka aan ku jiro ila arag walaalow isagoo duqa magaalada isagana wax u sheegaya mas'uuliyadda waa mas'uuliyadda waay iskuulada waxaa inta badan mas'uuliyadda saarantahay gobolka dawladda hoose ayaa laga rabaa iskuulada meeshaana iskuulkaana hadda waa iskuul shaqeeya oo ilaa 2000 ku dhaw arday ay dhigato maanta hadii marka qof shakhsi u qaato waxa weyn waa ummada Soomaaliya wax ku soo baxaysa baahi ku soo baxaysa hadii meeshaan qof qaadanay dawladda qaadato laakiin qof shakhsi ma ummada Soomaaliya taas horta u sheegaya Zakariya Axmed Muuse TV ga Shabeelle Muqdisho